guud ahaan magaalada Burco ee xarunta gobolka Tuudar iyo deegaanada kala duwan ee Soomaaliland ba si weyn waxa looga diyaar garoobayaa munaasabada Ciid ul Fitriga oo ay naga xigto maalmo kooban. Telefishinka Star waxa uu qalab qaatay sidii wuxuu uga ogaan lahaa diyaar garowga dadka kala duwan ee sanadkan u soo baxay munaasabada Ciid ul Fitriga. Dadweynaha kala duwan ee ku dhaqan magaalada Burco ayaa maran kula kulanay suuqa magaalada Burco, waxay faahfaahin kala duwan ay ka bixiyeen munaasabada ciida iyo sida shacabku ugu diyaar garoobayaan. Aad iyo aad baa mahadsantihiin. Waxaan ciida aad baa lagu diyaar garoobayaa magaalada Burco. Si fiican baa hawlgalku u socdaa, iibsiga iyo ganacsiga meel waxaan marayaa. Dadkuna waxay diyaar garoobayaan si ciida ugu ciidi lahaayeen caruurtooda iyo ehelladooda ay uga farxin lahaayeen, farxadna ugu ciidi lahaayeen. Insha Allah annaguna waxaan aragnaa gobolka iyo degmadu inay isbeddel weyn bishan Ramadaan ama ciidan ay la kulantay xagga dhaqaalaha iyo horumarkaba. Sidaa darteed waxaan uga hambalyeynayaa oo aad ugu mahadcelinayaa Figa Star oo helan adeega bulshada iyo horumarintiisa iyo inuu soo tiriyo haqabtiraha iyo wararka markaa saxda. Aad iyo aad baan uga hambalyeynayaa Star TV. Bal ugu horreyntii adoo magacaaga ku bilaabaya waxaad faahfaahin naga siisaa munaasabadan ciida sidaabay dadku u diyaar garoobeen. Waa si wanaagsan Khaalid, magacaygu waa Faarax Xuseen Cali. Munaasabadan ciidan si wanaagsan ayay dadku ugu diyaar garoobeen oo loogu soo baxay. Annaguna waxaan u sameynay marwacan baan u diyaarinay iyo qiimo jaban. Waxaan ku dari lahaa dadka matalan shan caruur oo kale ciidsiinaya inay laba qof agooma ama qof agoona ay ku dhex daraan sidee Ilaahay magaranaysa uu inoogu naxariisto isku inayga Ilaahay iyaga wax uma waayin marka taasna ka oran lahaa. Kala duwanaanshaha iidii hore iyo iidan farq weyn baa u dhexeeya, taasoo ay keeneen abaaro badan oo waddanka ka dhacay oo la wada ogyahay. Dib u dhac badan baa ka jira oo aan sanadkii hore jirin. Walaal Khaalid, dadku walaa si wacan kolleydee dadka magaaladu waa kala duwan yihiin dadka miyiga dadka magaaladu. Inta dadka magaaladu kolleydee dhowr dabaqadood bay barcaymo ka noqotay, waxaanu daba sidii reer gasiin dhowr dabaqadood noqonay. Marka dabaqadii iska ladanay waxay helaysay si wacan bay xiibsatay dhalay caruurtii si wacan baa wax loogu yibiyey. Marka magaaga Faarax Ismaaciil Shire, waxaan ka mid ahay ganacsada gobolka caruurta baan haystaa leeyahay rawda. Marka iidii baa aad u shaqeynaynaa dadka iidii baan ugu jiraa guryaha nuujisaynaa si fiican baa loogu diyaargarowayaa iidan. Inkastoo ayna soo marin abaaro iyo soo marin, laakiin alxamdulillah haddana waa laga soo kabanaya wixii dhacay. Aad iyo aad dadka u yidayaa waa magaalada way fiican tahay, wax ku soo korday gobol dhibina ma jiraan, waa fiican tahay magaalada, waa fiican tahay. Si wacan baa loo cibaadaysanayaa, si wacan baa loo yidayaa iidan, si wanaagsan ayaa loogu diyaargarowayaa. Mahradana waxay ku soo kordhisay xadaarad aanay Burco hore u lahaan jirin, laakiin markaa la soo baxday dhammaan muslim weynaha adduunyada meel kasta ku nool yihiin. Waxaan leeyahay Ramadaan kariim, Ramadaantu way sii socotaa, maalintii ciiduna way soo socotaa. Waxaan leeyahay Ilaahay barake shar ma laha Ramadaane, Ilaahay barakadeed iyo khayrkeeda hayna siiyo, Ilaahay jaabadeena hayno aqbalo. Anigu Burcaan joogaa, Burco waa la wada ciidayaa, waa idinka arkaya. Waxaana ku warinayaa dadweynaha reer Soomaaliland in laysu naxariisto, ka jilcisan loo naxariisto, ka faqiirka loo naxariisto. Dowladdana waxa si gaara u leeyahay dalka iyo dadka idinka ka mas-uula. Dad badan oo dhibaataysan baa jira, dad ay abaaruhu saameeyeen baa jira, dad aan dabka shidan baa jira. Waa la idinkala xisaabtamayaa aakhiro iyo qiyaamaha. Dadka ha loo eego, qaar aan ciidin baa jira, qaar aan furin baa jira, qaar xaluusan ayaa jira, qaar shub baa jira. Anigu waxaan ka mid ahay macaamiisha dukaan mihradan ku xiran xilliyadan oo kale ka qaata maryaha iyo maada ku xiran kol iidan si fiican baa loo iidayay. Dadku soo baxeen, caruurta, dumarka, dadka waaweyn, dadku way iidayaan. Maryihii way yaalaan, maryo cusub iyo naqshado hore iyo qaar cusub way yaalaan. Dadka waxaan leenahay iida si fiican u iida, dadkana ganacsatadana waxaan leenahay dadka ha loo jabiyo qiimaha. Si fiican bay u socotaa, dadka waad ka dareemaysaa. Maanta waa 26, caruurta ilaa 25-keedii ilaa maanta 26-tay si fiican bay ayuu socotay. Raggii baa lasoo gaadhay, gelinka horey gelinka dambe way iibsadaan, si fiican bay u socdaan. Hadda halkaa tagantay waa caruur waaher, waxa weeye waa ragga waaweyn ka yaryar ka dhexda maryo kwalitiga ku haysaa, sida kabihii oo kale uu soo dhaweyna aad baanay u socotaa. Waa Khaalid Bakayle, Fogaanaro Goxorta, Star TV, Burco.